ahaa dagaal nasiib darro ah oo aysan maanta ku habboonayn in gobolka midig oo nabadiisa taabo gasho inay ka dhacdo aysan ahayn marka waxaan leenahay ilaahay hanagu guuleeyo dadaalka lagu jiro midda kale dagaalkii dhacay daraad waxaas gudoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor iyo madaxweynaha puntland سعيد عبد الله الدني waxay jidhay inay soo direen guddi wasiirro ah oo arintaas u shaqada qabta shalay meesha lagu baxay waad arkayseen in meesha la isugu tagay waxaa la gaaray heshiis hor dhac ah oo ka kooban afar qodob oo waxaa la heshiiyay in xabada la joojiyo labo ciidamada la kala qaado saddex ciidan xabad joojinta aan si macnaha taabo geliya oo inaan waxaas soo laama ka shaqeeya in meesha la geeyo saddex guddigii wada xajoodka in lasoo diyaariyo afarta qodob baa la gaaray kaba gaabin in badan oo gobolka midu ka jidhay dagaalo badan oo ka jiray waxaa ku guuleystay labada maamul in aan dagaal dambe oo xoog ka dhicin marka laga reebo kii maatilo meesha ka dhacay waxaad ogtihiin sanooyinkii hore sanad walba gobolka midu dagaal baa ka dhici jiray dhib qaxya dhib baa ka dhici jiray laakiin shantan sano ama afartan sano oo labadan maamul oo midna uu axmed cabdi kaari qorqor madaxweynaha ka yahay midna sidii cabdullaahi deni uu madaxweynaha ka yahay sidii maamulkaas loo soo dhisay wax dagaala oo iyo qax iyo dhibaato gobolkan ka dhacda ma jira nabad baa laga gaaray dhacdooyinkuna hadda waa iska dhacaan markii loo fiiriyo sanadihii hore wixii gobolka midu ka dhici jiray arrintaani waa yasirantaha arrintan hadda waxaa si toosa gacanta ugula jira labada maamul hadday tahay ciidan hadday tahay wasiiro hadday tahay madaxweyneyaal hadday tahay xildhibaano hadda gacanta lagula jira waxaana la rajaynayaa xal waara in laga gaaro dagaal daban uusan ka dhicin boqolkiiba boqol inay hirgelayaan ayaan aaminsanahay sababtoo ah dadku nabadda waa u jajaban yihiin dhibaato iyo khasaare gobolka midu waa la arkay qof walba oo meeshan joogaa waxa shalay dhacdaraa dhacay inay nasiib darro tahay ayuu aaminsan yahay labada dhinacba laakiin wax qadarnaabaa dhacay.